وإن أجنهي مصر خبكة أي قصادة لدشي دولة دا مغدشو ودولة دا سومالان أي قنصتي ولاحيو أمني وحالسكو أه قرنكا إن لغا مارماي تاي إن سيچوك تا أه لوحيرو مكتبة دا دانكي مصر كوكا شقيانا دالك لغا سارو مدو دوريو تدوات ساعدو دا مرشاس library ku sheega runtii anu aaminsanayna shaqooyin kale ka yimaa waxaanu qaadi doonaa talaabo kaste oo laga marmaan u ah amniga iyo wanaagga dalka cid kaste oo ku xad gudubta qaranka talaabo adag ayaan ku qaadi doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu albaabada isugu laabay maktabadda dhaqanka ee masaarida ku leedahay magaalada Hargeysa waxaanu shaqaalihii ka hawlgalay u qabtay muddo dhowr iyo toddobaad saacadood ayay dalka kaga baxaan geesta kalena waxa dawladda Masar ku eedeeyay inay qayb ka tahay amni darada geeska Afrika oo ay hub ku soo daabulayso koonfurta Soomaaliya Dr. Ciise Kayd ayaa waxa kale oo xusay in ay si dhow la socon doonaan cid kasta oo qarankan dibin daabiyo ku ah jiritaankiisa Xamse Xayid CBA TV Hargeysa aan ka shaacinayaa go'aan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo saartay maktabadda dhaqanka ee Masar oo la yiraahdo Egyptian Cultural Library kuna taalla Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa jira dawladda Soomaaliland aya qoonsatay walaaciyo amni oo halis ku ah qaranka sidaas darteed wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay go'aansatay in laga marmaan tahay in si joogto ah loo xiro maktabadda dhaqanka ee Masar kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo toddobaad saacadood go'aankan ma aha mid fudud laakiin badbaadada muwaadiniinteena waa mas-uuliyad qaran oo muhiim ah. Waynu ognahay Masar hubka ay kusoo dalbashay dowladda Muqdisho oo aan aaminsanahay inay waxyeelayso nabadgelyada iyo xasiloonida madaqada. Saas darteed waxaanu go'sanay in aynu dalka saarno shaqaalahameeshaas library ku sheega oo runtii anu aaminsanayna shaqooyin kale ka yimaa wasaaradda arrimaha dibadda waxay qolaad rasmi ah u dirtay dowladda Masar isla markaasna ku wargelisay go'aankan wasaaraddu waxay ku wargelisay hay-adaha ay khusayso oo ay ku jiraan hay-adda socdaalka iyo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliland inay kormeer ku sameeyaan habsami u socodka xiritaanka maktabadda isla markaana la hubiyo in si nabad ah oo habsami leh loogu celiyo dhammaan shaqaalahaas maktabadda dalkoodii hooyo ee Masar. Dowladda Soomaaliland waxay ka go'aan inay sii waddo xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Si kastaba ha ahaatee, badbaadada muwaadiniinteennu iyo arrimaha khuseeya amniga qaranku waa muhiimad aad u weyn. Waxaana aaminsanahay in go'aankan yahay mid dani ugu jirto dalka iyo qaranka iyo madaqadba. Waxaanu sii wadi doonaa kor joogitaanka arrintan. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo kaste oo lagama maarmaan u ah amniga iyo wanaagga dalka. Cid kaste oo ku xad gudubta qaranka talaabo adag ayaan ku qaadi doonaa. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilifteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 masha Allah soo dhawaada
لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقوا لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريكاكا حفيسكاكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121